Guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddiga joogtada ee baarlamaanka ayaa tacsi u diray eheladii qaraabadii ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay injineer Abshir Muuse Siciid oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Britain. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Allaha u naxariistay injineer Abshir uu taariikh mugle ku lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandba. Wuxuu xusay in marxuumku qayb uu ka ahaa aasaasiyaashii Puntland, isagoo Alle uga baryay inuu naxariista jannada hooygiisa uga dhigo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aniga ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan tacsi tiraanya leh u dirayaa qoyskii ehladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuum injineer Abshir Muuse Siciid, kuna geeriyooday magaalada London ee carriga Ingiriiska 30/3/2018. Marxuumku wuxuu ahaa nin taariikhda Soomaaliyeed iyo tan Puntland door mug leh kasoo qaatay. Wuxuu ka mid ahaa aasaasiyaashii dowladda Puntland. Waxaan dhammaan uga tacsiyeynayaa shacabka dowladda Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo imaanna ka siiyo qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Abshir Muuse wuxuu ahaa, sidaan hore u sheegay, aasaasiyaasha Puntland. Wuxuu ahaa nin runtii wax badan ka soo qabtay, hadday ahayd nabadgelyada dhexdeeda, hadday ahayd dhismaheeda. Waxaan ku xusuusan karnaa inuu ahaa oday runtii cid kasta u soo hiloodo, inuu ahaa nin tiir weyn u ahaa dhammaan Puntland. Soomaaliya markay jirteen wuxuu ka mid ahaa raggii wax laga taaban karo oo runtii wax qabad siyaada ah qabtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa annagoo Puntland, annagoo ah baarlamaankeedii inteeda meesha fadhida, inuu samir raasiyo jannadeen ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Abshir Muuse ayaa xilal ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya soo maray, gaar ahaana dowladdii kacaanka iyo Puntland oo door fiican ku lahaa aasaaskeedii. Maxamed Rasaas, Puntland TV, Garoowe.